waxaanan kula talinayaa dadka kasoo horjeeda horumarka ay gaareen, xabadina waxba ma tarto, dagaalo waxba ma taro, halisla yaabo ha la xishoodo. Soomaalida Ethiopia, gobolka Ethiopia, waxaas waa ceeb weeyaan, waxa weeyaan the shame, very shame wey meesha soomaali baa leh. Waxaan haysanaa dhammaan hay-adihii shaqaynayay oo wiil soomaaliyeed fadhiyo oo xafiiskii noo fadhiyo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee caalamka naga daawanayo, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii raadraac oo ahaa barnaamij toddobaadla oo aanu halkan idinka baahino toddobaadkiiba maalintan iyo saacaddan oo kale. Daawadayaal, barnaamijka raadraac ayaa wuxuu yahay mid aanu hadba diiradda ama tooshka ku saarro arrin aanu isleelnahay markaa in laga hadlo way habboon tahay oo taagan. daawadayaal, barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay iyadoo ay dhowaan soo baxayeen wadahadallo u dhexeey la sheegayay inay u dhexeeyaan dowladda waddanka Ethiopia iyo jabhadda ama ururka ONLF oo u dagaalama xoreynta gobolka Soomaalida ee waddanka Ethiopia, ninba sida u yaqaano ama ogaadeenaya dhinaca doontid daawada u dhig ama kelilka shanaad badhiho. Wadahadallada ayaa waxaa la sheegayaa in bishii hore ee Sebtembar ee inasoo dhaaftay ay ku dhex mareen dowladda Ethiopia, wafdi ka socda, iyo wafdi ururka ONLF ama ogaadeen National Liberation Front magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, taasoo ay dowladda Kenya ay garwadeenka ahayd isla markaana dhexdhexaadinaysay. Haddaba daawadayaal, arrintaasoo ahayd runtii arrin xiise leh iyada oo colaado gacanka hadalihii ay dhexmari jireen mar walba dowladda Ethiopia iyo ciidamada jabhadda xoreynta ogaadeenaya ama xoreynta Soomaali Galbeed ama u dagaalanta ka dagaalanta deegaanka dowladda Soomaalida. Si kasta daawadayaal, nin walba hawl qaatee ayaa daawadayaal waxa soo soconayay in baryahanba ay jireen hab kale oo nabadeed bal in wax lagu xalilo, taasoo la sheegayo inay ka timi dhinaca dowladda Ethiopia. Hadalka ayaan waxba ku dheeraanin daawadayaal, barnaamijkeena qaybtiisa hore waxaa may marti iigu ah Cabdiraxmaan Yuunis oo ah aqoonyahan dhalinyaro ah una dhashay deegaanka aynu ka hadlayno ee ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed ama deegaanka dowladda Soomaalida ee Ethiopia. Qaybta labaad ee barnaamijka daawadayaal waxa aad kaga qayb qaadan doontaan khadka telefoonka meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, idinka oo nagala socon karaa sida oo kale barta internetka ee www.somalisaat.tv. aan ku soo dhaweeyo Cabdiraxmaan daawadayaal, balse inta ka horeysa aan idin baro Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah oo u dhashay deegaanka aan soo sheegay, magaciisu waa Cabdiraxmaan Yuunis. Waxa uu wax ku bartay ilaa iyo yaraantiisiina uu intii badi noloshiisa ku qaatay waddanka boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacad ku taala waddankan amaalada ama jaamacado dhinaca siyaasadda iyo maamulka, sidoo kale waa nin bartay cilmiga daawooyinka ama farmashiista. Wuxuu haystaa digriyada BS iyo MS. Waa aqoonyahan aada ugu dhuun daloola ama ugu xeel dheer lana socda siyaasadda ka taagan bariga Ethiopia ama galbeedka Soomaaliya ama deegaanka Soomaalida ee halkaas. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Soomaalisaad iyo barnaamijkan raadraac. Walaal Maxamed Soocade, aad baad u mahadsan tahay maaragtay fursadan qaaliga ah ee aad na siiseen. Waxaan kale oo aan magaranaysaa salaamayaa daawadayaasha af Soomaaliga ku hadla ee meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa Soomaalida ogaadeenaya ee caalamka meel kasta ay joogaan. Aad baad u mahadsan tahay maanta fursadanaas. Cabdiraxmaan, su-aashu waxa weeye, deegaanka nin kasoo jeedo dhalinyaraha baa tahay, nin siyaasadda bartay baa tahay, xaaladda deegaanka Soomaalida ee dhulkaas maxaad maanta ku qiimeyn kartaa? Waa xaalad sidee bay ku jirtaa? Soocada, waa su-aal waal aada u fiican. Deegaanka Soomaalida waxaa in badan hadda ka taagnaa walaal mashaakil, waxaa ka taagnaa xasuuq, waxaa ka taagnaa maxaa la yihahdaa barakicin dad, waxaa ka taagnaa maxaa la yihahdaa wax kasta oo qof bilaaadmiya ama shacab bilaaadmiya xumeyn kara. Maxaa la yihahdaa waanan arrin ay hadda ka marakacayaan dhammaan xuquuqul insaanka iyo international maaragtay organizationska. Waana maaragtay meel ay hadda goob dagaal ah oo aan loo ogolayn saxaafadda xortii inay ka hawlgalaan. Waa magaraansa saasaan ku qiimeyn lahaa.
عبدالرحمن وهذا هذا لذا شباب دعوة نلف يدولة إثيوبيا وين أصلا نقدونا حدي عن مرة نلقيني إن حقيقة على جهة الله يو تيجان كصومالي إثيوبيا حظ حل وكفي عليهم مشرت هذا حاجة نبض النقطة هي هذا حاجة هرمك النقطة عرنت تاس ما أحلى ذفري كلام يعني عضين قفل بندي سكوارك كريم وال واحد كوسو هرمري وحويا ماشي نقبل كان نقبل حلحلان ويان وقبل عن صحافة حرتة على أنقلين لكن سبحان الله يعني أما سعدو هدا تكتي أما يعني هدي أي مارة تلفزيون الصومال ده عن رمايسنو وحلا دي كرا هرمر بكتير مركة كاميرا دلو قبل اللي بوضو يو مارة اللي ببير أو كويا لا وحنا تاس ولا الأوران لها وحويا بروباغاندا اسكعد مادام ان لو اوغلا انترناشنال كي ان اورجانيزيشنز كي ان اتغان هيدي عالميه هيدي عالميه ان اتغان اسحافدي حرتا اي تغان او اي كسو ورمان waxa weeyaan kamarada la geeyay oo maaragtay loo soo sawiray laba jid oo maaragtay la dhisay iyo beer meel ka taagan en waxa weeye ma noqon karto horumarka ay dadkani raadinayaan ma noqon karto waana iska propaganda iskaad oo maaragtay la dhigi karo en waxay ka een maareeyay taliskii naxiga iyo Joseph Goebbels iyo Hitler ee ahaa beenta ku soo celcelay waxa laga yaabaa inay dadka intisa badan ay rumaystaan marka taasan odan lahaa laakiin wax horumar oo haba yaraatay wadanka ka jira ma jiro waad ogtahay walaal soo cadde gobolku wuxuu ka kooban yahay 9 gobol ee waa wadan een ay ka badan 8 million oo ruux ay ku nool yihiin een waa 9 gobol saan u sheegney een waxaana maareeyay ay gumeysiga ku hoos jirta walaal een qol iyo 20kii sano ee ugu dambeeyay intaasna aan horumar laga ma gaarin umaleen maayo in aan hadda horumarka ay la sheegayaan uu maaragtay noqon karo wax maaragtay aan ay xaq u lahayn in iyaga loo sameeyo aysan ahayn markaan gobolkeena isku barbar dhigno iyo wadankeentiisa kale wadanka Tigray oo kale waxa weeyaan waxay kala joogan maaragtay laba adduun oo laba qaaradood ba kala yihiin marka aan horumar la sheega ma jiro dadka u dhun dalalna arintaas way ogeyeen walaal Cabdiraxmaan hadii aan xogaal nimayr ku siiyo aniga kula hadlaya dhawaan baan ka soo laabtay Ethiopia caasimada deegaanka dawladda Soomaalida ee Jigjiga waxaan joogay 2 toddobaad iyo dheeraad amni buuxa iyo nabadgelyo ayaa ka jirtay hay'adihii dawladda shaqeynayay inta xafiis ee aan anigu tagayna qof shaqaale hoose ama weeyaan qof jinsiyad kale aan Soomaali ah kuma arag horena waxa u jirtay in dawladda Ethiopia ama qoomiyada kale Ethiopia ay meesha xukumaan oo gacanta ku hayaan qofka Soomaali marti ka noqdo talaabo la qaaday iyo wax lagu farxo iyo guul soo hoyatay shacabiga deegaanka dawladda Soomaalida Ethiopia maanta lagu tilmaami karo walaal Saad hadii aad ka timid runtii hadaan xaqiiqda aynaan iska batireynin waxa weeyaan meesha kama jirto nidaam dawliya waxa ka shaqeeya qoriga Ethiopia ka shaqeeya dadkii Ethiopia la shaqeeya ayaa maaragtay maaragtay meesha kula maaragtay influence farabadan kula askariga Ethiopia ayaa daaha gadaashiisa jooga waxa weeyaan wax xora iyo nabadgelyo meesha ka jirta ma jirto wadanka san ku sheegay waa 9 gobol waxa laga yaabaa adigu inaad jigjiga tagtay laakiin u maleyn maayo inaad tagtay fiiq iyo dhagaxbuur iyo wardheer iyo tuulooyinka maaragtay kale ee farabadan ee wadanka u maleyn maayo inaad tagtay waxa weeyaan intaad joogteen walaal gumeysiga ayaa laga yaabaa inuu gacanta kugu hayay meelaha uu rabeen inuu kusoo mariyo waa laga yaabaa laakiin walaal ma jirto xaqiiqdu sidaas ma aha waxay dadkani doonayaan taaba maba haba markaan runta ka hadalo dadkani waxay doonayaan inay aayahooda walaal ka tashadaan bay rabaan waxay rabaan in arintooda siyaasi iyo xal siyaasi laga gaaray rabaan ma dadkani ma aha dad ku qancaya hal jir iyo hal iskuul baa la dhisay Cabdiraxmaan marka nabadgelyada laga hadlayo deegaanka dawladda aan ugu tagay dad badan baa marka aad la sheekaysatay waxay ku leeyihiin oo ANLF baa nabadda diidan mise dawladda Ethiopia diidan gaadhigii ama ambalaaskii u gurmanayay gabadha umuleysa booyadii biyaha u siday dadka reer baadiyaha ah ee oomay wixii horumar dawladda Ethiopia ay u waday dadku waxay ku leeyihiin iyo dawladduba waxay iso taagay oo ANLF oo qof dhiig baxaya ambalaaskii lagu doonayay bay gubayaan arintaas yaa loo qaadan karaa nabad ma oo ANLF baad diidan markaa haddii xaqiiqda taasi jirto mise dawladda Ethiopia iyo ciidamada meesha jooga ee Libya booliska diidan walaal waa xaqiiq inaysan oo ANLF nabad diidanayn waxay oo ANLF rabtaa waa nabad waa xasilooni
وحويان دتكن أو مسير كيسة سحرة وغتشري ربطة دتك أي أدق على مسويان أو أنا لف ماركتي إن ديجانكا وحنا واحد برب جاندا أو ماركتي جميس وجليو وحنا واحد حقيقة أي تايويان ماشان هرمك متشرين بقولك يلا بعدين كيسنا إلى صور دافي نبض يه هرمك حتى أو أنا لف هالجن كذي يسكوب بيجنا وواحد ماركتي لجران كرو جميس ماركتي أهميته كله هاي marka walaal la ma jirto horumar een waxa weeyaan waxa ka jira hadii aad tagtay maaragtay meelaha ka baxsan magaalada weyn ee jigjiga aad joogtay waxa ka jira cun qabateen baan ba ka jirta wadanku wuxuu xiran yahay Soomaaliya ayu had dheer la leeyahay ilaa 2006kii waxa weeyaan wuxuu ku xidhnaa maaragtay askarta Ethiopia iyo military Ethiopia ayaa had ka xiray cun qabateen baan ba ka jirta marka waxaan la seen nabada u diidaysa hadda weyn arkayna magaraysa in dhacdadii ugu dambeysay ee Nairobi ka dhacday waxa wada hadalka iyo nabada diidan way Ethiopia walaal iska cadday wada ee weyn u soo noqon doona oo hadalkeena ujeedadiisa ugu weyn baa waxay tahay oo ANLF iyo wada hadalka dawladda Ethiopia waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waxa shacabku go'anaayo ama ka hadlaayo hadda oo ANLF tihiin ha ku jaban hadda dawladda Ethiopia heshiis intaad la gashaan qoriga tiirsan horumarka ka qayb qaadataan deegaankiini idinka Soomaaliya is xukumee aad xukunkiisa gacanta ku dhigtaan Itoobiyaannimada maxay wax jiimoonaysaa inay Itoobiyaan noqotaan walaal aan ku saxo anigu horta waan la fahmiyay anigu waxaan aqoonyahan Soomaalida reer ogaadeenaya oo ma garanaysaa halkan barba jooga wadankii si tagi karin waa gar wadankayga ma tagi karo cabsi awgeed waad laakiin la taageeristaan waan taageersanahay halkaas aan ka arkay inaan taageersanahay fikirka waan taageersanahay fikirka ay ONLF ku halgamayso waan taageersanahay sababtoo ah waxaan u taageersanahay fikirkaas waxa weeyaan arinta Soomaalida ogaadeenaya waxay u baahan tahay xal siyaasi u baahan tahay uma baahna maareeyta xal ichuchub iyo jeer ogaadeen baan ku geynaya iyo magaraansa hanjabaad iyo qori caaradiis maareeyta lagu noqdo Itoobiyaan ku saas ma aha Itoobiyaanku inay noqonayaan dadka ay ka go'daa dadka ee Soomaalida ogaadeenaya ama Soomaali oo dhan ayay ka go'daa maareeytay maareeyta masiirkooda marka ma aha masiiran anigu aqoonyahan ahaan ama maareeyta oo aan laf ka go'i karta lafteedu Itoobiyaan ay ugu aaminayso ee waa xal magaraansa dadka in masiirkooda ummada ay ka tashadaan iyaga ay tahay walaal weeyaan waxaad ka dhawaajisay carabka aad ku adkaysay ama laga hadlayaa ogaadiyal National Liberation Front waa jabhada dhaqdhaqaaqa xoreynta ogaadiyal marka aynu Soomaalinahay oo aynu kaftanno deegaanka ballaaran ee waddankaas nin walba magaca u bixiyay la degan yahay ogaadiyal waxay ka yihiin hal qabiil laga yaabee inay dadka ugu badan noqon karaan waxa magacan goonida intaa gaarka qabiilka u qaadateen ugu halgami weydeen Soomaalinimo ama aad wuxuu ugu xoreyn weydeen saad leedahay waxaan ooyna xoreyn baan ku jiraa ama aad nabad ugu qaadan weydeen oo Soomaalidi kale hal qabiil oo meeshi maxaa Cabdiraxmaan ay noqotay fika jabhad uu dagaalamaysay qabiil xoreyntii Soomaa hoole leeyahay deegaanka kale Soomaalida kale ku noolay shaqo kuma leh marka weyna ku koobnaatay deegaanka ogaadeen ku nool yahay walaal waa su'aal aad u fiican waxaan jeclahay maanta inaan fursadan uga faa'iideysto inaan arintaas fiican u qeexo waxa weeyaan sida hadda arta adigu aad qabiilkan aad afka ku dhufatay arintu ma aha arintu waxa weeyaan waa dad ummad masiirkeed iyo qadiyad weeyaan marka walaal waxa weeyaan arinta maxaad magaca ONLF ay ugu halgamayaan dadkaas ay ugu halgamayaan taa waxaan ku soo koobi lahaa waxa weeyaan wadanka walaal ogaadeenaya la yiraahdaa taariikh gumeysi u bixiyay weeyaan welina xornimo lama gaarin oo mar wadanka dadku intii afti laga qaado magac loo bixiyay lama gaarin Soomaalida kale ee walaalaheennana waxaan aan ku qancin lahaa waxay tahay waxa weeyaan in wadanka marka hore la xoreeyo oo dadka masiirkooda ay ka tashadaan xoreynta aan ku hadlayna waxa weeyaan dadkan afti in laga qaado ay masiirkooda ka tashadaan intii afti laga qaado waxa la rabo la weydiiyo weeyaan waxaan ka xoreynta habka xoreyn maxaad ka wadaa ma waxaad ka wadaa xabad iyo xoog lagu xoreeyo mise in nabad ay ku timaado xabadda sideedaba ma aha xal waara ma aha xabadi xabadna dad maaragtay iska sita xal ma aha waxa loo baahan yahay xal siyaasiya oo waara xabaddu nabad waxay ku gaarsiinaysaa xalkii siyaasiga ay ku gaarsiinaysaa ee lafteedu ma aha wixii maaragtay xoreynta keeni lahaa xoreyntana waxa weeyaan dadkan in afti laga qaado masiirkooda waxay raadinayaan
هذي ربان أما جونيو ده هو استعجان أما إثيوبيان كلفتو ده هذا ارتاح استوى هنقضان إيه جو تعلو ولا التاسي لكن ما عن محاد جوه الجميسان هذين من رهانو وحويان ما جعل لك أيه اللي يراه ذا جميسان أبشيء ما جع كلا دتك صومالي دكان هذي كوه الجمان أو أي مارك تأفتدو دي مسير كده كل هذيان مارك تاجر أي قفك استوى الصومالية أي كلهم ولا مارك وحويان een saasan maareeyti een su'aashaas uga jawaabi laha waad ogtahay hadii aanu dib u noqonana een wadanka dhibaatooyin fara badan buu soo maray Soomaaliya dawladda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dagaalamay Itoobiya waxay adduunka ka dhaadhacsay in uu yahay dagaal xuduudeed uu yahay waxa loo bixiyay Soomaali galbeed ee jabhadka dagaalanta WSLF West Somali Liberation Front West Liberation Front Itoobiya waxay ka gaday caalamka inuu yahay dagaal xuduudeed dagaalkan uu yahay dagaal xuduud oo Soomaali iyo Itoobiya ka dhaxaya marka meesha aynu ka hadlaynaa ay tahay dad iyo dhul aynu ka hadlayno oo ah dad 8 milyan ka badan oo jamhuuriyadda Soomaaliya hadeema la ekeyn u dhigma iyo dal kaas u dhigma in ay Itoobiya adduunka ku qancisay in ay tahay dagaal xuduudeed dagaalkan uu yahay dagaal xuduudeed taas ayaa dhalisay markaas in ay jabhadan oo anala la asaaso jabhadan oo aan lafna markaa ogadan meesha looga soo qaadanayo waa dhulka ayaa u bixiyay gumeysiga ogadan u bixiyay ee ma aha hal qabiil baa loo halgamaya mana aha hal qabiil baa halganka ku jira hadda laftiisa Cabdiraxmaan marka aan dib ugu noqdo oo aan lef oo aad hadda adigu taageero u tahay aqoonyaha deegaanka ka soo jeedanaya tahay 77-tankii dawladda military ugu ciidan adkeed ugu hadda disiplinka wanaagsanayd marka laga reebo laba dal mooyaane ayaa wadankan ka dagaalantay dagaalkii waa lagu jabiyay aan idhaahno ama Itoobiya ku jabisay ama iyada oo qowdo kale oo habab kale ku taageeraya ay ku jabiyeen ay noqotay dadka deegaankan degan xoreyntiisa iyo dagaalkiisa iyo dagaalka Itoobiya ayay tii kale ee Soomaaliyeedna ku burburtay jamhuuriyad adag oo Soomaaliya oo maanta dadkan taageeraysa ma jirto Itoobiyana maanta intii hore waa kasii xoog weyntahay walaalihiin oo aan faahfaahin tan weydan dagaalka inay joojiyaan intii tanka caruurta iyo dumarka beerka ka fuul lahaa mar hadaan jirin cid kale oo caawinaysa dadkan meel ay u gurmadaan walaal waa sax dadkan waxa weeyaan iyaga kaliya ayaa gumeysiga iska dulqaadi kara iyaga kaliya ayaa aayahooda ka tashan kara waxa weeyaan dawladdii aad hadda sheegtay maaragtay walaalheen ahayd maaragtay caawinaysay WSLF caawinaysay waagaas dagaalkooda wuxuu socday wax ka yar maaragtay 4 sano 3 sano ka socda jabhadanana hadda waxay dagaalamaysaa ilaa 94 marba marka si dambeysana way sii xoogaysanaysay dadka ayaa halganka wada dadka meesha u dhashay ayaa halganka wada dadkuna mar hadii halganki wadaan uma baahna inay dawladda kale caawiyaan uma baahna magaraansa inay ku tiirsadaan qowdo kale iyaga ayaa isku tashaday iyaga ayaa masiirkooda xal siyaasi raba inay ka gaaraan iyaga ayaa raba in ay aayahooda gacanta ku qabsadaan Itoobiyana ma aha maaragtay wad aynu sheegayno haddii wad aynu sheegayno ay tahay waxa weeye halgankaas ay soo afjari lahayd ilaa 1994 waxay rabteen inay soo afjarto Cabdiraxmaan ma isu suurtoobin raalaw Cabdiraxmaan oo aan ka dhexgalo khadka telefoonka ayaa lagu jiraa salaam aleykum halo salaam aleykum وعليكم السلام ورحمة الله والله المقعد ماشي تكسر هذا يسوع والله لا مقعية وحالي راح حمسة الشريف وحا قصر هذا يا الله ما قصر هذا حمسة كسر دوه برنامج كيف وان دوه برا دوه دوه واقرتي انا وحا ربعنا ان شتو سوق غيب قاطو برنامج وات كتر تا وريه باكرا هالله وكتر تا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا حمزة. حمزة تلفيشك تلفيشك اسكند عاف تلفونك كلية إجلس على صاحب. ما عيو حليلة حمزة شريف بليلة وحق صالية لنا ما كسرانية هيا حمزة سودو. وندو هي والله وحرب عينا وحرب عينا أنا جات كده واجسي ما جيجي تجي واتري وحد في هرمر بسواركي. واقرت. ها ان waxa weey aan wax ka sujeedaa wadanka Ugaarinaya qabiil hadii la yiraahdo maxay Soomaalida meesha deggan baan ahay
dadka soomaalida ee halo xamse dadka soomaalida ee meesha degan baan kamid ahay dadka magacan ogadeen ka qaba xasaasiyadda waxaa la yidhi baadi ninkii ay ka maqan tahay baa daydaya baa la yidhi meesha dad baa ku laanaya boqolaal kuna sababta soomaalidu ay xasaasiyadda uga qabaan ma garanayo marka waxaan tusaale ahaan kuusoo qaadanayaa gobolka maaragtay fiiq magaalada la yidhaha ay u tahay magaalo madaxda waa gobolka nabo waa gobolka ugu ballaaran gobolkaas waxa weeyaan waxaa ka jira gabar walaasha ayaa ku foolatay magaalada fiiq waxay u baahatay suzerian in ilmaha yacni operation bay u baahatay magaalo harar ka sokaysaa la waayey oo lagaga soo ilmaha operation loogu sameeyey wada lamaryaa la waayey intii lasii waday ayay dhexda ku geeriyootay ilaahay u naxariisto hor marka la sheegayo marka waa magaalo gobolka ugu weyn magaalo madaxda u ah midda kale ku darsanaya waxa weeye halganka ka socda waddanka 20-kii sane ee ugu dambeeyey iskutashiga ee dadka shacabka meesha ay ka wadaan aniga kula hadlaya afkirkaygu ma gelayo magaca haddii la yidhaha ogaadeen laakiin soomaalida meesha degan baanahay waana ku dhimanayaa etoobiya iyo ogadeen baa qaadanaya marka ninka soomaaliga ah ee ogol inuu noqdo yahay etoobiyaan ee diidan ogadeen oo international maaragtay recognize magaca lagu diiwaan geliya waddanka ma garanaya sababta ay soomaalida xasaasiyad u qabaan kale waxaan ku darsanayaa waxaa weeyaan waxaa meesha ka jira dhibaato aada u fara badan baa ka jira xasuuqa haddaad nin weriyaha tahay waxaad tagtay jigjiga xamse ma wax la xasuuqa iyo dhibtaa sheegaysid ma wax laguu sheegay baa mise adigaa tegay waddanka goornaasi kugu dambeysay waxay igu dambeysay 4 bilood baan moogahay waa tegay waddanka xasuuq ballaaran baa ka jira oo gobolladeedadka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed baan yaani yarla hadlayaa war waxa weeyaan hala yaabo ha la xishoodo soomaalida etoobiya gobolka etoobiya waxaas waa ceeb weeyaan waxa weeyaan isa shame very shame wey meesha soomaali baa leh waa dhul soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inaad mataqaanaa anaa ku 4 bilood bay ugu dambeysay oo aanaa ka imid aad baad xamse u mahadsan tahay walaal oo kasoo hadlaysay oo kasoo hadlayay magaalada London ee caasimadda waddanka Britain aad iyo aad baad xamse u mahadsan tahay haddaan dib ugu soo noqdo dadkiina taageera ONLF ilaa iyo 94 bay dagaalamaysay mays leedihiin ONLF wax faa'iida abay keentay inta la og yahay dad badan bay aaminsan inay dhibaato keentay maxayse ka qabteen xagga bulshada oo kale cadar salaamu calaykum khadka telefoonka iigu jir inta uu cabdiraxmaan su-aashan ka jawaabayo walaal socda waad mahadsan tahay waxaad tiri haa ONLF maxaad ku taageersatihiin dad shacabka soomaalida ogaadeen iyo tihiin waxaan aaminsannahay inay ay ONLF tahay maaragtay rajada keliya ay shacabku leeyihiin rajadaas oo ah inay dadkani mar uun dhibaatadan ka bixi doonaan xal siyaasina ay ka gaadhi doonto arrintu waxa weeyaan waad og tahay jabhadan hadda waddanka haysatee TPLF muddo badan bay usoo halgamaysay halgankoodii haddabtana markii ay halganka bilaabeenna maqale iyo tigraay waxay ahayd dhul maaragtay soomaalida dhulkeeda oo kale ama kasii daran markii ay halgameen ay maaragtay masiirkoodii ay heleenna waxay maaragtay dulmeen ummaddii intii kale ee soomaalida ogaadeenaya sida walaalahood oo kale ahayd bay dulmeen ONLFna waxay aaminsan yahay shacabka ogaadeenaya inay tahay rajada keliya maxay ONLF ka qabatay baad tiri walaal arrimaha bulshada waxa weeyaan ONLF hadda waa urur siyaasi oo qaan gaaray oo 22 sano jira ilaa iyo 94 halgan ku jiray wuxuu caalamka ku leeyahay maaragtay jaaliyado fara badan oo taageera 68 baan u malaynayaa in ma statisticskii ugu dambeeyey aan akhriyay inay ahayd oo caalamka aanan maaragtay qoraxdu ka dhicin ilaa Australia ilaa iyo America ilaa iyo Asia ilaa iyo Africa meel walba maanta waxaa jooga xoog maaragtay fikirkooda aaminsan yar yar haween isugu jira maaragtay cid walba marka arrimihii bulshada taasay ka samaysay ee reer ogaadeenaya arrimaha caalamkana waxay ka samaysay inay maaragtay qadiyadii maanta noqotay qadiyad caalamiya oo ay ka sheekeynayaan wadamada quwadaha adduunka ugu waaweyn
وأرنت نقطتي أرن معركة قضية عالمية وربا إن حل سياسي الله له عذر أخذك تلفون ك مقالة بمقام يعني هذا إذا كرسوا هذا يضعوا ضيع الكتب السلام عليكم عذر هاي السلام عليكم عذر عليكم السلام والله الحسن والله السلام أنت هاي اللي مفتوح الله والله الواد مغليس برنامج قربته وحكم كسب سنية هاي فكر كاجة والله لفوا البرنامج كسب ونكسب أنا لفوا قضاء وأنا ندا وضع هذي كير قبل كفر مكة وجاري عادنا ولا وان وهم بريينا يا هر مكة أي دكة سجارين وحنا نقلط هلينا يا دكة كسر هر شيء ذا هر مكة أي جارين حبدنا وحبا ما تصدق الله وحبا ما ترى بقولان سنة تجعلين جبهة داسي وحر مرنا ما يجارين ودك يدلك نبو بابا سنة دلك نبو بابا سنة وحن كل تلين لها إن إسكان دجا مهوكا أو هرمون ونكسن بيجارين أو سومالي دكرا نوي كوا ده هرمون هرمون كي يجارين حتى وحي سامستن سالة سيس طبي سامستن وحي سامستن محافظة بيها إيو هرمون كي يعفمات كي يشام عدها إيو بس بطالة أي سمايستين إيا بيارها أي سمايستين سومالي دا كالي ماي سمايسانين شبهد دو حدك سغوبكا وحبت داقا المطارا ودنكا هرمسي ساحكا سواقايد غلان نيو ونكسن باو قامين ايا او اندير غلطا او متعالينا او جيسيا انيو مين هو عمان دالان داقانا دا لكن وحان شايقا يا هنتان شايقا يا سباي ساحي داقالك وحبا مطارا وحان كورت قلينا يا دادك داقا لما يا هرمسي تدكولي كتور جيدا in ay digaan hubko ay horumarka ka qayb galaan marka la leeyahay Soomaaliya la leeyahay ogaadeen iyo Ethiopia Somalia Ethiopia waa policy laakiin dadkooda Soomaaliya laakiin waa policy ay dadkooda ay maxaan ku dhahay ku horumarinayaan oo ay maxaan ku dhahay ay ka deynayaan dhibaatada ay ku xabashada ku hayso marka waa policy waxa weeye dadku inay fahmaan policy ga meesha ku jira waa aanu ku hanbaliyeenaynaa aad baan ugu hanbaliyeenaynaa waxaan jecelahay dadka deegaanada kala ku hareereysanay jeerka yihiin inay nabadgelyo siiyaan fiican aad dad mahadsantahay ee cadar haye cadar maxaad ka leedahay doodeeda dad badan baa aaminsan sida cadar aaminsantahay walaalow mahadsantahay gabadha waa ra'yigeeda waxayna tiray maaragtay maalin marka waan u garaabayaa maaragtay sababta waxay rumaysatay propaganda Ethiopia maaragtay ay fidinaysay rumaysatay maadaama aysan ahayn inay meesha iyadu ka timid ma xaqiiqda runtii ma ogaan karto waxay ogaataa waxyaalaha televisionada maaratay Soomaaliyeed intay tagaan maaratay meesha laba jid iyo maaratay laba loo soo sawiro hospital iyo maaratay meel laga dhisay oo jigjiga kamida oo wadanka intiisa kalena waxba kala ma socoto marka waa ra'yigeeda maadaama wadanka kalena ku timaan ku ixtiraameyna inay maaratay ra'yigeeda ay saas tahay marka laakiin xaqiiqdu waa saas way ka fog tahay waxa weeyaan dadkan maaratay waxa ku socda barakeeyaan fara badan baa ku socota waxaa ku socota xajirdil xasuuq waxaa jira jeelo loogu magacdaray maaragtay qabiilka lagu xukumo lagu ciqaabo oo jeel ogaadeen la yiraahdo oo maaragtay kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ay ku jiraan oo hooyooyin ay ku jiraan oo caruur ay ku jiraan marka iyadu maadaama oo aysan waxaas oo dhan ay xaqiiqda aysan ka warhaynin tagina meeshii marka ra'yiga waan u garaabayaa waa ra'yiga laakiin waxa la socota dadkan jeelasha haysta iyo cidda uu xukumeysaa waa inay Soomaali yihiin Soomaa walaalo Soomaali ma aha maskaxdu waxa weeyaan waa maskaxdu waa ardisabada waxaan dadkan fulinaya waa laga yaabaa inay Soomaali noqdaan laakiinse maskaxda fulinaysa iyo strategiga iyo gumeysiga lagu shaqeynayo walaal waa ka ardisabada jooga weeyaan ardisabada dad wadanka laga xukumaa waa garta Cabdiraxmaan su'aal kale oo muhiima oo dadku isweydiiyaan ayaa waxa tahay ururka ONLF ogaadeen National Liberation Front inuu yahay urur uu halin iska leeyahay doorashona aan la gelin cidina kursiga guddoomiyaha ku doodin arrintaas taageerayaashiinu sad aragtaan walaalo arrintaasi kulli waxay waxaan maleen madaxda ama ururka ama ay ku haboon tahay in la weydiiyo ama maaragtay taageer maaragtay ururka golaha dhexe golaha dhexe uu leeyahay ururka saan ka warqabo golaha fulin uu leeyahay wuxuu leeyahay kaadar buu leeyahay wuxuu leeyahay taageerayaal buu leeyahay xubnuhu leeyahay waxaan u maleynayaa haddii ay maaragtay aysan intaasiba ku qanacsanayn inuusan ururku socon lahayn marka waxaan u maleynayaa in lagu qanacsan yahay maaragtay qaabka ay wax u socdaan iyo sida maaragtay ururkaas u halgamayo runtiina ma aha waxa darta anagu saas muhiima kulli dadkeena aqoonyahanka arrin saas u sii muhiima in laga hadlo
sababtoo ah annagu waxaanu cabbiraynaa dadkan ma u diyaarsan yihiin hadafkoodii ay lahaayeen ee hadaf siyaasadeed ah ee ah maaragtay hadaf ay ku gaarayaan arrintooda siyaasadeed taasaa noo muhiima lakiin maxamed taasi waata keentay baa la leeyahay in qaybo ka mida o n l f ay heshiis la galaan dowladda ethoobiya waxaa keentay iyadoon xukunkii o n l f layska qayb gelinin xukun dictatornimo ay halkaas ka dhacday lafteed walaal socod aad baad umasda lakiin xaqiiqdu waxay tahay aniga arrinta aad ka hadlayso waan ogahay waxa weeyaan ururku sidiisaba mar waa urur oo ururku waxa weeyaan wuxuu leeyahay golo dhuxuu leeyahay golo kaadir uu leeyahay golo fulin buu leeyahay taageerayaal buu leeyahay laakiin shaqsi cadhooday oo ka tegey amaba dad intii maaragtay streedida laga qabqabtay la yidhi ururkaasay ka mid yihiin u malayn maayo inay xaqiiqda ay ku salaysan tahay waxaana u malaynayaa inay arrintaas ayna xaqiiq ahayn ururku waxaan u malaynayaa inuu yahay markii ugu xoogga badnaa dhinac siyaasi iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac taageera intaba inuu yahay baan kulley anigu aan analyskii gaadhay khadka telefoonka ee magaalada Birmingham maxamed salaamu calaykum calaykum salaam socod dawaa ku salaamay waa kaa qaaday maxamed aad baan kuu salaamay adiga iyo cabdiba aqoonyaanka halkaa fadhiya salaamullah laba su-aalood oo midna adig kugu saabsan midna ku saabsan cabdi baan doonayna in weydiiyo soo dhawow sida aad sheegtay soomaalida waxay tidhahdaa beenaale nin dhintay iyo nin dheer buu mara gastaa waa gartay adigaa ka yimid jigjiga waa gartay miyaad gudubtay iyo gobollada kale miyaad soo aragtay ku weydiin maayo su-aala waa gartay hase yeeshee meeshaad soo aragtay ee caasimadda waa dowladda deegaanka soomaalida meel dadka soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii burburtay iyo dowladda jabuuti iyo dowladda kenya qaybta aynu ku leenahay n f d meel ka horumarsan oo maanta lagu hiigsado oo qofku wuxuu hayo iyo noloshiisaba la tago miyaa mise waa meel sida caalamku markii africa iyo gaajada ka hadlayaan baran dhimanaya waa iga su-aal taa waxaan filayaa inay ku fiicnaan lahayd inaan meel munaasabada oo intan ka ballaadhan aan kaga jawaabo waan ka gudbay cabdi waan rabaa su-aal inaan weydiiyo waan gartay walaal waa ku maqlayaa anugu waxaanay dadka deegaankaa ka soo jeeda dhulkaas la dadka u dhashay ee dadkiisu ku nool yihiin baana horumarka maanta aan haysano horta ilaahay ha noo siyaadiyo nimcada hadduu alla ku siiyo oon lagu mahadnaqin la dhib bay leedahay waxaan haysanaa dhammaan hay-adihii shaqaynayay oo wiil soomaaliyeed fadhiyo oo xafiiskii noo fadhiyo waxaan raadinaynaa ma in wiilkaa laga bedelo ethoobiyaan la keenaa macnaheedu waxaan raadinaynaa qoladan hadda uu cabdi ka fadhiyo inkastuu haddaa ay hadalkiisa ku soo daray anigu onalef ma ihi adna aad tii taageeraatay hadduu onalef yahay iyo hadduu taageero yahayba dadka halkaa fadhiya waa dadkii gobolka u dhashay xornimada la sheegayaa ma in inta dibadda joogtay onalef intay xaggaasasto kuwaa booska looga qaadaa xornimadu ma intaasa mid walaalkii oo inaadeerkii a booskii fadhiye su-aashayda labaad waxay tahay dhulkan hadda meesha la joogo deegaanka soomaalida ama ogaadeenya lagu magacaabo dad soomaaliyeed oon ogaadeen ahayn baa nala dega tusaale ahaan ninka hadda mooyaala dega iyo ninka dega xarshin iyo ninka dega gaashaamo iyo inta la mida halow may maqlaysaa si fiican si fiican maxamed intaa dadka dega iyo mooyaale iyo ragga dega shiniire iyo zoonka dhiriraba agtiisa dadkaasoo dhani fikirka annagu aan rabna haddaan ogaadeennahay ma nala rabaa waa dad soomaaliyeed oo dhulkii nala leh annagu waxaan rabna haddaanu annagii ogaadeennahay ma isku qancin weynay dadkaa kale ee gobolka nala leh ee la-aanta waa dareensanahay maxamed inuu ku fahmay aqoonyahan cabdiraxmaan yuunis cabdiraxmaan adoo soo koobaya maxaad maxamed ugu jawaabi lahayd wuxuu ku yidhi in kuwa meesha inta laga kaxeeyo oo aan lafta banaanka joogta iyo dadka taageerayaashada kuraasta ku fadhiyaan ma intasaa soomaalinimada lagu helayo malaal aad mahad maxamed aad buu umahadsan yahay hadduu yahay muwaadin u dhashay waddanka ogaadeenay u dhashay hadduu yahay aad buu umahadsan yahay iyo hadduusan ahaynba waxa weeyaan su-aashaasi waxa weeyaan oo n lf waxay u dagaalamaysaa ama fikirkay u dagaalamaysaa waxa weeyaan dadkani inay aayahooda iyagu ka tashadaan weeyaan ma aha in loo soo dictate garayo waxaan samee iyo kan iyo nin loo soo dhiibo ma aha shacabku aayihiisa isagaa iska leh intaasna meel loo dhaafi karaa ma jirto walaal
خطك تلفونك يا صورخ سويسرلان دكتور عرالي سودو. وعليكم السلام. عرالي سودو. ها محمود وان سلامي. عرالي هي. قرنتي وحكا لي سين قضية عادي عادو بلادم. واقف. قلت انا وسخين مقع لي دادو وقاديني يا معامي سني. واقف. قلت انا مقع وحب لي حيل سلاسي وحب لي دولتي انجريسكي. ما كانت تسوحك تردميسا مثلا هذا الاتصال وقاضو فرانسيسكو فرنش سومالي لان محبئي عفر عند عيسى تريتري جبوتي ما كان حرمه قاطي ويكحشو ذاتك ريت جبوتي إلا هو يدو عفر عند عيسى تريتري يدو اي لما قوم يدو عفر عيسى تريتري ملك عيسى هي عفرت خلاو هاو كمالا يا عرالي هاو يكحشو ذاتك واحد لبي حد مقعلي ذات جبوتي مركا واحد كارليا مقع هورتا waa very important ma wuxuu ka turjumaa dadka meesha degan marka aan waxa ogahay aan horta dhulkaas ka imid originally waxaan ogahay waaji xayl islaate wuxuu jiclaa dhulka in loogu yeedo ogaadeeniga ama ogaadeen marka nimankan hadda jeeb hadda xayla marka muxuu u jeeday ma sababu hal qabiil wuxuu sheey maxay xayl islaate wuxuu ka soo horjeeday magaca Soomaalinimada ah أما Somali nationalism أيو كسو غرجيدي تاس كسو غرجيدي أنا فكريا وانا عمسان هاي شعبك Somali قلبيت أما بكع Somaliات إن عايا كتلين تودا عاي هلان وانا عمسان عنوطا لكن واحد كان ليا جبهة المانتا اسكو مقعودة او اينا لف وحو كسلي سيي هاي عركتي آدي آدو قابن وان كتر جمعين قد يبدأ بكع Somaliات إميشا دقن waxa wadaamada maamulka maanta ka jira Itoobiya ee Soomaaliyeed ayaa daamo marka labada la isku barbardhigo because at least waxa ban qabaa aanu fikirin waxan qabaa in mustaqbalka iyagoo maamulkooga dhisanaya ay Britain ay xurimo qaadin karaan ay noqon karaan Soviet Union si uu burburto kale misalan Azerbaijan iyo Armenia sababta hanashada dowladnimada ayaa ka adag helitaankeeda هذه أضباط أمها سنتا دكتور عرالي أخذك التلفون كما قال الصورخ ودنك سويسرلان سيتوسا وغتري مركا أي ندبو قلنا قلنا نقو كو قبل قبل انتو نمرلو إن شاء الله تعالى وضع هذا الله دي ONLF دول خليف أي تلفون كغتش تبقى هذا الله السلام عليكم دول عليكم السلام وهذا مغلي سي برنامج قالكم مرة يا دودة هي فكر كاغا و فكر كيغو فوكالتا يا مدادقات مدادقات تري وحان تاقا جيكتيغا ما قلتا جيكتيغا قارتا كما ترجنتا قلل كسرادا دان ماها يدلكو قادين يدان ماها ومقال ما دحضا وهل مقالوي وهل مقالها نايس ساكت لها هل مقالو او شكم كي انا الى يوجو قوين waxaan ka codsanaynaa inaad si gaar ah shakhsi u maagin fikirkaaga inaad ka jeesatid I know laakiin waa xukunka meesha magaalada laga xukumayo ma aha xukunkii dawladda maamulka meesha ka jira baa degan maamulka meesha ka jira meesha jooga wayan marka saraha yaryar ee laga dhisay inta qurbo joogta soo carartay iyo inta magaalada joogta ay ka dhiseen ee dhaldhalaalka adigu maxaa fikirkaagu yahay marka meeshii horum fikirkaagu wuxuu yahay dhulka horta waxaa la yiraahdaa ogaadeeniya maaha dhulka soomaalida haddii dhulka soomaalida leeda soomaali galbeed waa la dhihi jiray waa lagu raadin jiray soomaaliya hadda soomaali wax la yiraahdo oo dhulka dagaalamo ma jirto hadduu dhashaa dhulka u dagaalama waa gartay marka maadaama dhulkan uu ingiriis u bixiyey ogaadeeniya magacii in la dhumiyo maaha magacii lagu dadka gaalada lagu siiyey Itoobiyaanka lagu siiyey baa lagu raadinayaa adigu hadda London baa joogtaay oo aad nabad ku tahay maxaa marka hadii meeshii jigjiga ay nabad tahay xabada uga ridaysaa oo aad leedahay hal xabada lagu jigjiga waa magaalo yar maaha meelaha kale gabdhaha lagu kufsadaa lagu dabaa dadka cunaha lagu qabtaa lagu abuse gareeyaa maaha jigjiga kaliya waxa yar ee ka jira dhalaalkii goorma deegaanka kuugu dambeysay maaniga yesterday baa igu dambeysay aad iyo aad baad u mahadsan markaynu dib ugu noqono ONLF ma
ري واحد طبعاً جواد عراله عراله ها واحد بيجا راعي وصح سوى أنا اخترك أدوه ما تسمى فكر كيسة عربة تعرفين إيران إير وصحه وحويان وكذا واتشيم يحيي خاطك التلفون كي يقول انت عبد الرحمن كذا ما جاوبت وكذا واتشي ما عن أوجدين كذا واتشي سقبيل هانا بونا أقول لجاي وحويان أنا لف وحوي هالجميسة وحويان وصام على ذا أوجدين يدكان أردن أوجدين يوضن معها قبيل معها أوجدين قبيل بالي هذا أوجدين ووضن كل كلو يقنا عدون كل كلو يقنا een caalamka iyo een maareeyta marka aad u tagtid ama aad kala xajoonaysid qadiyada ogaadeen kala xajoonaysidna hada magac kale lagu garanayo oo aad la baxdaa maba jirto marka een hadii ay Soomaalidu rabto inay qadiyadeeda ka dhigto qadiyad xuduudeed na waxa weeyaan waa meesheeda laakiin qadiyad ay adduunku isku raacsan yihiin in wadanka la yiraahdo waa taa doodeeda beero badan iyo fagaarayaal badan baa laga doodaan u maleynayaa dibadeenta ka badan oo baahan tahay khadka telefoonka salaam aleekum telefishinka iska gaabi telefishinka iska gaabi telefoonka kaliya kala soo salaam aleekum aleekum salaam waxaan barakeeyaa ku soo dhawow telefishinka iska gaabi telefoonka igala soo waqtiga oo igu yar daawadayaal badan khadka telefoonka ku jiraan fikirkaaga ii dadajiyo iyo magacaaga walaal magacaygu waa yahya xaashi maxamed waa garta ka soo hadlaya maniga miyaad hadlaysaa maana haa yahya adan kula hadlaya haa walaal magacaygu waa yahya xaashi maxamed oo ka soo hadlaya denmark waan salaamayaa ninka meesha fadhiya ee u hadlaya ururka ONF iyo dhammaan mantaleeda daawanaysa inta way dhegaysanaysa waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin waa midda koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo ninka meesha fadhiya cabdiraxmaan baa la yidhahda magaciisa haddaad ilowday aan kugu celiyay magaciisa cabdiraxmaan baa la yidhahda cabdiraxmaan waan salaamayaa waxaan rabaa inaan kala hadlo arrin isaga ku saabsan iyo ragga kale ee taageersan ee maamulka meesha ka jira waxa weeye waxaan leeyahay walaalkay magacan ONF runtii waa dadaasheen laakiin magacani waa magac uu bixiyey gumeystihii ingiriisku uuna ugu talagalay inuu ku fogeeyo qadiyadda ummadda soomaaliya dhulkaas degan sideedana wixii gumeystuhu bixiyey in la raaco maanta waxa weeye waa dhibaato dee ummadda soomaaliyeed u sugayatay maxaa yeelay qorshii laga lahaa wuxuu ahaa marka hore in lagu fogeeyo dhulkan dhulkaas furinaysa laana magaca waa kii gumeystuhu bixiyey taas marka waxaan leeyahay magacaas aad baad yaxye yaxye waqtiga igu yar darteed fikirkaaga waa gartay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay cabdiraxmaan qurbi joogtaad ka mid tahay taageerayaasha mabda'a ONF wadatana waad ka mid tahay ONF meesha ay ka noolaan jirtay berigi hore waxay ahayd qurba joogta qurba joogtii waxaa la leeyahay xaqiiqday faahantay waxa meesha ka jiray fahmeen dhinaca kale u wareegeen oo garaanta u wareejiyeen jigjiga iyo dhagax buur iyo qabri daare iyo nogob iyo gaashaamo iyo dhulkii bay joogeen guryay ka dhisteen dowladda ayaa caawisay khadka telefoonka waddanka ethoobiya lagu jiraa asalaamu calaykum aan kharash badan baa ku socdaan mana daawadaha soo dhawow codkaagana kor yar qaad walaal waa xagee kusoo xagee kusoo hadlaysaa walaal hawa waad maqlay dowladda soomaa waa garta fikirkaaga siida waa garta fikirkeed waxa weeyaan aad iyo aad baan kuu salaamayaa meeshana waxaa fiican in xaqiiqada dadka laga hadlo waagarta meesha fadhiyaa waxba kama warayo wadanka waagarta waa nin cadi fadiisan horta waxaan rabaa inaan cadeeyo waxa la meenyahay ogaadeeniya horta ogaadeeniya qarada internetka intuu galo meeshay tahay horta ogaad oo ah goobtay tahay meesha uu sableeya sagaal gobol iyo sagaalka gobol inta sameysan iyo say tahay ma garanayo marka waxa weeye
waxaan u sheegi lahaa meeshii ogaadeeniya laga yidhaa ogaadeeniya xataa fiiqda uu ninkii kale sheegayay iyo dirixmuudu kuma jirto meesha eega xadkiniya gaashaaniya meesha reserveerga la odhanayay intan kalena waxaa la odhanayay isagaa dib buugta uga baaran doona liibaan iyo afdeer iyo guri iyo afdeerna isaga uga baaran doona midda kale halkan gami uu sheegayayo wuxuu sheegaya maaha mid ay ku midaysan tahay soomaalidu isla markaana maaha mid ay ku midaysan tahay qabiilka uu sheegayo iyo meereenka waxaa keliya uu meesha ka jiraa oo ah qabiilka eeg afdeer oo kale wax dagaala kama socdo wax meelnao dagaal ka socdo ma jira iminkana waa mid gabaasiyo isaguna wuxuu qabaa inay tahay meesha meel waa waqtigii ugu xooga badnayd leeyahay ubadu laakiin waa waqtigay ugu jabista badan tahay marka waxaa u soo jeedin lahaa walaalkay in dib loo eego xaqiiqada la dib ruuxaana usoo jeedinaya dadkii degedanaya kalena waxaa odhan lahaa isata ka baxo xaqiiqda usoo noqda waddanku waa waddan horumar kaa ka jirto waxaa ka jirta intaasa jaamacado waxaaso ka jirta intaasa hospitaallo intaas o dhan baa ka jirta maanta halkana kuma soo kordi karayo waxaan ku fiicnaan lahaa inaan hor fadhiyo weliya aad iyo aad nabaad umahadsantihin aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadaana kusoo hadlaya jirtiga markii xaqiiqada fahantay qurba joogtii dhinaca dowladda etoobiya ay wareegtay deegaankii bay wax ka qabsatay gobol walba iyo tuulo walba way joogaan meel la odhan karin oo NLF halkaa waa ladikaga guulaystay taageerayaal badan baa ku weydeen hadday noqoto weliba dhinaca dhaqaalaha dadkiina taageeraa aragtidaa ma qabtaan su-aasha iyahay aan South Africa u gudbo asalaamu calaykum cabdiraxmaan wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu johannesburg baad kasoo hadlaysa yaana ka horay magacaygu waa cabdiraxmaan saciid waa garta waxaan kasoo hadlayaa koonfur afrika a soo dhawow waada barnaamijka aad iyo aad baan usalaamaya marka horeysa gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa mudanaha cabdiraxmaan aqoonyahanka barnaamijka wada waa garta intaa kadib waxaan doonaya inaan maata aan ka hadlo laba arrimooda yaryar arrini waa horumarka lasoo sheegayo midna waa maaragtay hadafka oo NLF iyo waxay raadinayso iyo mid ka aana ku dheeraaninin oo ah magaca ogaadeeniya magaca ogaadeeniya marka horeysa ogaadeeniya waxay ka mid tahay shanta soomaaliyeed ee la yaqaanay caanka ah wax asalkiisii la garanayana isma bedelo waxay soomaalida ku maamadaa hal xaaraani midig xalaala ma dhasho taasoo ku muujinaysa magacyadan lasoo gooliyada ee dambe ee soomaalida etoobiya ee deegaanka soomaalida iyo kililka shanaad iyo waxyaabahaas maaragtay waa magacyo intay yimaadaan suulo oo ka gudbo oo maaragtay burbura oo baabaao laska hilmaamo laakiin magaca ogaadeynaya waa magac internationally loo yaqaano gobolka deegaanka waxa qabiila oo ku salaysan yahayna male taa intaas aan kaga gudbayaa ninkii mudani hadda tishiya ka soo hadlayeyna waa un intan looga sheegaa laga yaabaa inuusan taariikhda dee meel ogaadeynaya lagaga hadli karin ma uu joogo waa nin maaragtay hostagel haysto taa sidoo xagga iska dhig midda kale hadalkii maxamed ee hore ninkii birmingham kasoo hadlayay ahay ma ujeedadu ma in ninka dibadda jira ninka gudaha jooga tirada looga qaadaa jimaada oo NLF wiig ka hor waxaa loo soo bandhigay inay qabto suurka etoobiya taasoo macnaheeda uu yahay in laga fahmi karo in jimhadani ay doonayso jago iyo kilil inay raadinayso jimhaduna arrintaas way ku gacansayday waana arrin maaragtay official caalamku caadi looga ogyahay aad iyo aad dad taa waxaa marka jimhadu waxay raadinaysa oo keliya inuu yahay aad iyo aad in shacabkani uu xurriyad buuxda uu helo aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane su-aasheedni aan ugu dambaysiiyo sidii aan markii ugu horreysay daawadayaasha farsamadii waxaan ka codsanayaa intaan ka jawaabayno su-aalaha inay telefoonka noogu jiraan daawadayaasha dhowaan sebtembar shanteedii ilaa toddobadeedii wadahadalla nairobi ka dhacay aan u malaynaya inaad xoog badan uhaysa dowladda etoobiya iyo bay dhexmareen iyo jabadda oo NLF adoo ii soo koobaya siday wadahadaladani ku bilaabmeen ilaa iyo hadda xaaladdu halkee bay maraysaa iyadoo rajo fiican laga qabo in heshiis la galo walaal waa sax laakiin su-aashii hore innagoon u gudbin baad mudaan mid kale haddana mar waa laga yaaba inaan ilaaway su-aalana tii qurba joogta tii qurba joogta waa sax waa sax qurba joogta walaale xaqiiqda jirta markay ogaato
iyagaaba iska soo noqonaya mogta hadday tageen cabdicasiis khadka ugu jira hadday tageenba xaqiiqday soo ogaanayaan way soo noqonayaan xaqiiqda jirtaana waxay tahay meeshan waxa weeyaan propaganda arrin propaganda ah ayaa laga fashanayay markay waxay soo waayaan ay meeshii u tageen ama ganacsi ama lacag loogu ballan qaadeena hadda waaba iska soo noqonayaan iyagaana indhahooda ku arkay hadday tageenba laakiin hadafka onlf ma aha hadaf maaragtay sidoo haddarto sheegay wari maaragtay koolarkii igu horreysayna soo wacayay waa vision dheer oo dadka lagu gaadhsiinayo hadafkooda ah ayaka talintooda wadan gooni oo dowladnima oo dowlad ama dowladda inay noqdaan dadku iyaga ay jirtaa haddii aynan ahayn haddayna dadkana gumaysi ku jirin maxaa looga laabanaya in afti looga qaado haddii afti laga qaado ma waxaa laisleeyahay dadkana wayda ka cararayaan haddayse saas tahay mayan ahayn gumaysi bay ku jiraan definitionka gumaysi bay ku jiraan wadan xora iyo horumar aada joogtid oo aada horumarka laga sheekaynayo maxaa loogu ogolaan la-yahay dadkana inay afti laga qaado mid kale haddaynu usoo noqono dowladda ethoobiya waddankani waxaa weeyaan qowmiyadda saddexaad oo ugu badan soomaalida iyo dhulka labaad ee ugu badan proportionka ay dowladda dhexe kaga jiraanna waynu aragnaa waxa weeyaan boqol iyo konton shan boqol iyo xoogaa ayay baarlamaanka ethoobiya yihiin soomaaliduna baarlamaanka labaatan in ka yar baa ku jirta xaqna waxay u lahaayeen boqol iyo konton ka badan inay u gasho statistically taa waxay ku tusaysaa in dadkan horumar iyo siyaasad aynan ethoobiya dan ka lahayn lana rabo in la jujubo oo mabda-ooda lagu jujubo xorriyad maaha halkaa aan ku dhaafno qurba joogta daawadaha khadka telefoonka ku jira asalaamu calaykum suurikh had iska gaabi alaykum calaykum assalaam ee kusoo dhawow aad baad u mahadsan tahay weriye iyo aqoonyahankan kula fadhiya run ahaantii waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo yaryar aan ka dhaho midda u horeysa waxaan u ambalyaynayaa waftigii jamada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo wadahadalka oga qayb galay diiday inay saxiixaan dastuurka ethoobiya sababtoo shacabka reer ogaadeen iyo ma ahan ethoobiyaan waa dad la gumaystayaal ah waa midaasu midda kale adiga ka wariy ahaan waxaa tagtay magaalada jigjiga sidaa aa sheegtay nabadgelyaa ka jirtaa tiri bishii hadda lasoo dhaafay waxaa dhacda oo dhacday magaalo tuulada qoriile oo ka tirsan gobolka wardheer ama doollo waxaa lagu dilay 21 qof oo shacabka reer ogaadeenya ah taasna waxay ku caddaynaysaa in waxaan aad adigu indhahaaga ee jigjiga aad ku soo aragtay iyo meeluhu gumaysigu ku geeyey in aysan waxba ka jirin shacabkuna uu yahay la gumayste aan wax xaq iyo wax xuquuqa toona lahayn aan in yar aan ku yaro saxo horta aniga dowlad ima geyne anaa shaqo u tegey anaana meesha tegey ee cid ima wadin midda labaad dadkaa tiri waa la laayey xaqiiq cad miyaad u haysaa yes xaqiiq baan u hayaa waa aniga dadkaygii aniga kasoo jeeda gobolkaas isaga ah ehelkaygii weeyaan 21 qof baa lagu dilay magaalada qoriile oo gobolka wardheer ka tirsan magacyadoodiina haddii aan tahay shaqsi baa lagugu sheegi karaa waa midaasu ta kale doctor kasoo hadlay waddankan switzerland wuxuu sheegay jabuuti in la dhihi jiray ciise aan canfar waa sax waa la dhihi jiray laakiin ummaddu marka ay xorowdo ee xornimadeeda hesho ayada ayaa ikhtiyaar waxay u leedahay magaca ay qaadanayso ogaadeenya waa sumadda keliya ee lagu raadin karo dhulkan dulmiga gumaysigu ethoobiya haysto marka uu xoroobo ee xornimadiisa uu qaatana halkaad daawadayaal badan baa waxay u baahan yihiin inay sii raad raacaan sababta loo xushay magacan oo aada leedahay waa magaca keliya wax lagu baadi dooni karo waxa weeyaan sababta loo qaatay waxa weeyaan magacanu waa magaca uga rajistar garaysan caalamkuna u yaqaano dhulkan isaga ah sida jabuuti loogu aqoon jiray canfar iyo ciise yaa waddankan waxaa loo yaqaanaa ogaadeenya maalinta la xoroobo ee sumadda lagu soo helo xornimadana shacabku hadduu doono ama qudhcaha ula baxo ama qansaxa ula baxo ikhtiyaarka isaga iskale waxa weeyaan waa inaan la isku khaldin soomaali galbeed baan waxba ku keeni weynay
كلل كشناد إسكدة كسي كالبيرنا إسكدة مركا هذا المحصن طاي وانا دو حنبالينا يا أخوانيان كان ماشفة يدمان حبناها هلقن كي كتيرا ريفو غادية السلام عليكم عليكم السلام والرحمة وضا خضر لدي حل كيف يا مريا walaal saacad hadaan taariikhda dib u yara raacno kulli aniga intaan ka soo daraasiyay ka soo analyze gareeyay jihada ONLF iyo dawladda Ethiopia ama xukuumadda Ethiopia ee TPLF ee hoggaanka ka tahay iyo xisbiga EPRDF ta waxa ay wada hadal galeen laba jeer markana waa markii labaad markii koowaad waxa ay 1998 gudaha wadanka ogaadeenaya ayaa lagu xalimo qadka telefoonka ugu jiray inta aqoonyahankan jawaabta ka dhameynaya gudaha ogaadeenaya ayaa lagu wada hadlay markii la isku afgaran waayay na ergadi waxa la isay dawladda Ethiopia marka jabhadu waxay goosatay in ay hadii laba wada hadlayo meel dhexdhexaada oo wadan kale oo caalami ah lagu wada hadlo taasina waxa weeyaan sida aan hadda ognahay dawladda Ethiopia ayaa soo dalbatay waxay soo wakiilatay dawladda Kenya in ay iyagii ONLF wada hadalsiiso dowladda Kenyana waxay u timid maaragtay jamhuuriyadda ogaadeen ay u timid marka way ka aqbashay jamhuuriyadda way aqbashay Kenya marka dhexdhexaadinta waday oo wadankeeda casumaad ku qabatay waana isu keentay waa gartay waxay kulankaasi dhacay September horaanteedii 5 September ilaa 7 September saasan malaynaya waa gartay markaas inta hore waa si fiican bay u dhacday labada maalmood ee wada hadalku socday waxa weeyaan qodobadii ajendaha ayaa laga wada hadlay oo ay ku jirto arrin siyaasadda la iskuna afkartay in arrintani ay tahay arrin xal siyaasadda u baahan oo aysan qori caaradiis iyo maaragtay jujuub iyo xasuuq aan maaragtay wax lagu gaadhaynin ee ay tahay xal siyaasiya oo waara inay u baahan tahay shacabka ogaadeenaya arrintaasi waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaa laga wada hadlay arrimaha dhaqaalaha waxaa laga wada hadlay maxaa la yidhaahdaa arrimaha maaragtay waxaa laga wada hadlay oo kale in wada hadalladani ay noqdaan wada hadalladii rasmiga ahaa ee taariikhiyan markii ugu horreysay Ethiopia iyo maaragtay shucuubta ee Soomaaliyeed ay isku horfadhiisato marka qodobadaasi saas ayay ku aflixeen saasaana la isku afkartay wareegii labaad markii la isku soo noqday waxa weeyaan waa arrintii waxa weeyaan Ethiopia dhinaceeda ayaa hakad laga geliyey oo sababta hakadkuna waxa weeyaan Ethiopia waxay ku adkaysatay inay ONLF ay ictiraafto markii ugu horeysa Ethiopianimada of course dastuurka Ethiopiana ONLF saan ognahay waxay tiri annagu ma aanan saxiixin dadkayaga ayaana leh maaragtay dastuurka inay qaataan iyo in kale iyaga ayaa waxaan u fahmay inaad Cabdiraxmaan leedahay Ethiopiana waxay ku adkaysatay inay ONLF saxiixdo dastuurka Ethiopia oo dabeedna taa macnaheedu ka dhigan yahay in Ethiopianimadii ogolaadeen oo qaateen ONLFna waxay leedahay ama Ethiopianimaha la qaato ama yaan la qaadanin dadka aftiha laga qaado halkaasay taagan tahay maxaase lagu ballansanayay marka wax ballan oo kale oo aan hadan anigu ogahay shaqsiyan ma jirto laakiinse waa maaragtay waa arrin aan aad u soo dhaweynayo wada hadalka sababtoo ah arrintan waa arrin xal siyaasado u baahan aqoonyahan saasaan aaminsanahay khadka telefoonka salaam calaykum waalaikum asalaam kusoo dhawo walaal magacaagana iigu celi xalimo magacayga xalima la yidhaahdaa waan kuwan dhowahay waa gartay marka hore waxaan salaamahayaa haljamaaga kula fadhiya cabdiraxmaan waa gartay adiga iyo soomaali saad waan salaamahayaa waa kaa qaadna mid jawaabka su-aashayda hore waxa aan ku su-aalahayaa midda aad tiri qurbajoogtii dadkii wadanka qurbajoogta ahaa waxay wadatageen Ethiopia yani waxaad ku nusgaraysaen wax badan oo taageero ah oo lahayd ONLF waxa ay hangaraara lagu marutiyaa la yidhi waxa ay shaqsi iyo qof iyo laba midna ay maaragtay wuxuu noqonaysa maaha mana wax ONLF ahaa oo qurbajoog ahaa oo tagay ma jiro dadka tagay waa dad wadanka u dhashay unoo shacab ahaayo markii horena meesha qaxooti ka ahaday haddana qaxootinimo un meesha u tagay qof kastaabana isaga unbaa ikhtiyaarkiisa iska watay wax ay ONLF ahaan ay ka tageen ama ay markii hore u joogeen maaha mada ogada waa hangaraa laguma dhutiyo ONLF taas aad qurbajoogta aad ka hadashay waxa ay nuusgareeyeenna ma jirto waa garta ninkii maanta ee loo sheegay ee tegayna maanta wax uu hayaaba iska yar kolley maaragtay haataba kusii dheeraan maayo wayna ognahay waxay tahay mid kalena waan jawaabteeda waan diibahayaa ninkii kasoo hadlahayay meesha fog ee lahaa waxaan ka xanaaqahayaa bar dahaan iyo ma aqaan meel kale miduu kasoo hadlayay
أن وحوي لها مرعى أغادين لي ليدادة بما أمي سنة مرعى أغادين ليدادة قليل معها وحوي ووطنك وطنك منك أن أمي سنة مكاس إنو كهب لدي واب قلب بان وروح وحوى كاهين بوهي قفل وطنك بما أمي سنة أغادين منك كل ما أمي سنة وقف مكاس لأن وطنك بما أمي سنة إنو كهب لدي سنة أهبا آدي عادي عاد بعد وما سنتها يا حليم عادي عاد بعد كهجم هذا لأن يا داول يعني إنه كنت رأي قبل قبل دي برنامج كنا أيام حنش على سؤال شو قد قدام بس عبد الرحمن إنه ودي عبد الرحمن إسبدل كي كده عيد دولة دي توبيا سنة كي كوني يسقال بقول يا كوبي يسقاشن كي نكي هو جامين أي مل سنوي وارد وارد على دار أنفلا يعني نقول ده نقف قدام بيا خد كتلفون كا يوتر من السنوي وجريود كريدة من السنوي ما هي فائدة أولى هذا هاي ما هي خسارة أولى هذا هاي سومالي ذا ودك هادك وحسب الدراسة أساسا ما لقى في الأيام والله يحب روح يكون حرام تقول على مدحوينها برايم مستر كان وسوب سيدو وتشو حالة إثيوبيا وحويا سيستم ونظام شخصي معها هرتا نظام ك إثيوبيا كدسن أي عدد كم معرفة حقوق دودي المعركة مالك كذا عي شخصنا إن شخص كلو لو بدل كرا والشخص واحد من رأوا فرب ضمن الصمين اللي إنكستو سووا عنن معركة آد معركة أوجعن هذا وضدك آد وحسوقي بس واحد رجينا إن أي معركة إثيوبيا جروسته إن عينا ضدك الشعب الصومالي ده أوجادين يا وضدك الله جرها ذكرت وضدك وضدك هذي هاي حل سياسية أو أي قوة نوالا دان أي لي مادن maareeyay taasa halku ku jira taasaan rajaynaya inuu maareeyay prime minister ka soo gudbo wadada qaadi doono oo ma tan tahay khadka telefoonka salaam aleekum hello hello ha salaam aleekum ku soo dhawow somali saad walaal aleekum waalaikum salaam fikirkaaga adigoo nasiib u helay inaad noqoto qofkii ugu dambeeyay ee khadka telefoonka galabtay kala qayb qaatay barnaamijka warreen hada oo ma tan tahay adiga iyo aqoonyahanka meesha fadhiya waxaan rabaa aqoonyahanka hal ereyna iraada وقت ان سيده على سوتيد ان ودنكي وا كلا بحي وحان كدها و هو غاري ان حان كدها ان لنقرسا سفيعا ودنكي و هو غاري ان حان كدها هورمر و هو غاري ما حان كدها و انا ولي سوون غارين 17 سنه هادو ودبيسي و سو بحاي نيكان ما اقويان ما شفلي و حان ديلها ما دان ارق اقونتان يو ما حان كدها ان bisiliskan iyo waxa socda ee dadku ay hiigsanayaan maadan arag dalinta yar yarka ee iskuulada wasnaa ee iskuulada loo furay maadan arag hooyada oo mushay ee aan istaagaysanay stock loo furay maadan arag dadkan wadaadada shalay hawdka ku jiray soo wada baxay ee nin walba xaqiiqda aqay maxaa ku tusay kaliya in wiil ku dhinto hawdka la yiraahdo ogadeen difaacina aanan la arkin 120ka horumar ee la gaaray waxaan rabaa su'aashii inuu iga jawaabo maxaa ku dhacay qoyaan sababta ku kalliftay inuu duug ku jir wiil uga dhintay maanaan wiil ugu dhalanin midda labaad dadka hadda wada kacay maxaa ku dhahaa qurba joogta ee soo wada noqday nin walba tuulo ilaa iyo gobol wada joogo ay wada gaaray heerka wada gaaray ahna dad maxaa ku dhahaa waagi hore aaminsan waxay aaminsan yihiin ma meeshuunan tegin oo waanana maxaa ku dhahaa oonan ku arkin wax aqoonta iyo waayarnimada la gaaray waxaan ka rabaa wiilka ku jira ogaadeen ee raameystay ee ogaadeen baan ahale ee ku jira qoraga wata ee duug ku jira inuu yiraahdo maanta oo dhan maxaa meesha ku jira asigana garabaati ku sidoo xoreen yahay ee adduunka meesha uu rabo wareego xabadan Ethiopia ma dhamaanayso taariikhdeeda ma dhamaanayo waa dowlad wada socota waxa wax lagu helana waxay tahay in la helaa maxaa ku dhahaa nabad in la helaa wada fadhi ogadan waqtiga ugu dambeeyay waqtiga ayaa mudane waqtiga ayaa ugu yara dheeraysay runtii barnaamijka gabagaba waxaan filayaa fikirkaaga inaanu qaadanay ka gud maxamed ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa su'aasha ah hadda waxa la tii ku xaraba in yar inaan hal in yar su'aal ka jiraado ayaa dhageystaan maartina soo waxay runtii qofka inkastoo isagu raayidiisa uu xor u yahay haddana waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo runtii xaqiiqda ka fog ayuu ka hadlay waxa weeyaan wadanku haduu xor yahay meesha xorta ah ma aha meel laga mamnuuco ama horumarku ka jiro saxaafada xorta ah ma aha ogaadeen in saxaafada xorta ah ma tii karaan sababtay u tii kari waayeen waxa weeyaan isaga waxa la tusaa in yar oo maaragtay la soo qorxiyay oo laga soo shaqeeyay ayaa la tusaa lama tuso
een picture-ka ama inta badan wadanka sidoo yahay lama tuso marka intaasi waxa weeye waxay ku soo ururaysaa sheekadii ahayd een xilligii Naziga waxa jiray Hitler wuxuu lahaa wasiirka wasaxafadeedka Joseph Goebbels baa loo oran jiray wuxuu yidhi beenta haddii aad ku soo celcelisid waxay ku moodaan inaad rumaysid marka dambe run bay noqonaysaa marka waxa weeyaan een isaga wuxuu arkay een maareeytay bacteriyay iyo dhowr iskuul oo jigjiga ku yaala iyo dhowr daaro oo la soo sawiray laakiin xaqiiqda sidaan anagu ognahay isagu waxa laga yaabaa inuu san ogeyn marka arintaas waxa weeyaan waa saas xaqiiq ma hawlan aan ku gabagabeeyo su'aashayda ugu dambeysa oo aan runtii jeclahay inaan adiga chance ku siiyo taageerayaal badan bay ONF leedahay dowladda deegaanka soomaalida Itoobiyana shacabkii taageero badan bay qaarka ka haysataa marka aad xagga ONF iska dhigtid dowladda cabdi maxamuud cumar oo madaxda ka ahayna xagga iska dhigtid maxaad kula talin lahaa shacabka meesha degan shacabka soomaalida ogaadeen ya ama mucaarad ha ahaado ama maaragtay nimanka la shaqaysto oo percentage aada u yar runtii lama oran karo shacabka soomaalida ogaa shacabka soomaalida ogaadeen waa shacab halgamaaya waa shacab geesiya waa shacab maaragtay majority of them qadiyadooda aaminsan waxaan dhihi lahaa qadiyadiina maanta miis caalamiyay saaran tahay gacmaha waana isqabsataan kiina mucaaradka ana waxa weeyaan kiina meles aaminsanaa meles berito uu dhiman karaa laakiin ogaadeen iyo baaqi bay noqonaysaa weligeed meesha joogaysaa waxa weeyaan inay xal maaragtay siyaasi ah oo xal dadkeena anfaca maaragtay meesha laga gaaro waxa weeyaan shacabkeena saad hadda aad su-aasha u dhigtay dowlad deegaanka aada leedahay dowlad deegaanka haddaa la sameeyey oo waxa weeyaan nidaamkan ONLF ba ugu horreysay 1991-kii ONLF ayaad hays maaragtay meesha joogtay ONLF marka ay soo hadal qaaday ama ay ku dhaqaaqday dadka in afti laga qaado waa lala dagaalamay laakiinse haddii ay noqoto shacab baa Itoobiya meel dhiganaysa ama maamul bay meel dhiganaysaa oo maamulkaasa arrintoodii u qumaya waa meel gooniya shacabka soomaalida ogaadeenyana waxa weeyaan intooda badani majority of them waxa weeyaan way halgankooda taageersan yihiin inta aan maaragtay taageersanayna waxaan dhihi lahayn maaragtay shacabkiina dhinac ka soo raaca waxa weeyaan xal siyaasiya unbayna ku dambeynaysa arrintu waa kaas waa intaasaan dhihi lahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoonyahan cabdiraxmaan yuunis ayuu ahaa daawadayaal aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa cabdiraxmaan sida fiican ee aad noo soo ajiibtay iyo waqtiga qaaliga aad noo soo furtay aniga iyo shaqaalaha samsaad intaba daawadayaal halkii aad nagala socoteen waa telefishinka soomaali saad ama samsaad studiyihiisa magaalada birmingham ee waddanka ingiriiska oo barnaamijkan uu si toosa idinkaga imaanayay daawadayaal barnaamijkeennan ayaa wuxuu ahaa barnaamijkeennii raadraac oo toddobaadkiiba maanta oo kale saacaddan oo kale aad kala socotaan studiyahan aan hadda sida tooska idinkala soo hadlayo waa anigoo maxamuud xasan soocadde iyo shaqaalaha somsaad ee hawshan ila soo agaasimay intiini khadka telefoonka ku jirtay iyo intiini kaleba hawada ayaan ka salaamayaa waxaan idinkaga tegayaa inta aynu mar kale is-arag maqal dambe ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh